habar jeclo waa indhaha iyo dhaaya haysan ku artamay inuu habar jeclo inuu dadka kala dhaxbo hadhow goon goor gooro adeer naga macqal galay halkaan idin ku soo gaarnaano idin dili idina waxa jeceshin yeela hal qof oo habar jecla hal qof oo garxajisa hal qof oo beelahay kamida sida sida uma eegi kartaan nin kasta oo dir gaarsiisena kun nin baa u dhiman doona waxaanu ku jirnaa xaalad adag xaalad waxaanu ku jirnaa ciidankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland cadow soo weeraray oo uu dhibaataad baa xal loo geystay reer Soomaaliland waxaanu ku caanahayn weligeenba inaynu cadowgeena ka guuleysano waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanka wixii qalad ee dhacay in la saxayo lana saxay maanta wixii ka dambeeyana inaynu diyaar u ahaano inaynu libin aada u baaxad weyn aynu gaadhno maanta waxaan halkan u soo istaagay waxaan daawaday shalay hadallo deelqaafa oo jiiqjiiqsiya oo garaad jaamac garaad ismaaciil iyo cabdisaaq khaliif axmed ay ugu khudbadeynayay bulshada ama miidiyaha la wadaageen cabdirasaaq khaliif wuxuu sheegay inay xakameeyeen dhallinyaradii shiftada ahayd dhallinyaradii argagixisada ahayd iyagu ay hogaaminayeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland haddii ay ugu tala galaan amba ay ugu tala galeen inay reer laascaanood cagta mariyaan gelinkumay qaadateen toddobada bilood iyo wakhtiga ay fadhiyeen goojcado joogeen laxa jeclo ay maati iyo shacab u turayaan bay ahayd laakiin doqonnimo iyo nacasnimo kamay ahayn gelin ayaa garowa lagu tegi lahaa intaa waxaa la ilaalinayay intaa waxaa la ixtiraamayay maatida iyo masaakiinta iyo hooyooyinka meesha ku nool laakiin cabdirasaaqow waxaan kuu sheegayaa adiga iyo garaad jaamac galaa ismaaciilba sidaa aa ka yeesheen dhallinyaradii ciidanka qaranka ahaa gowraca lagu sameynayo aad ku samaynaysaan kuwa aad intaa daamurka shiishaan aad nafta kaga qaadaysaan taasaa inoo xeera yaynaan kala cabanin waxaanu idinla qaadannay cabdirasaaq khaliif iyo garaad jaamac galaa ismaaciilow inaanu sidiinoo kale maryaha dhiganno waxaanu idinla qaadanay inaanu sidiino oo kale bini'aadminimada ka tagno waxaanu idinla qaadanay inaanu sidiino kale bahal noqono u diyaar garooba annaguna idin bixin mayno idinkuna hana bixinina bini'aadminimadaas sheegaysana haddii gowrac ahayd taasaanu idinla ogol lahay maanta taasaanu diyaar idinku nahay dhammaan dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan waxaanu ugu baaqayaa halkaa joogtunka dhaqaaq haynu diyaar galowlo wax kale haddaad weydo midida iyo tooridaada soo qaado nin kasta oo dhallinyaro kamid ahaa ciidanka qaranka kun ninun baa u dhigma xataa 999 haddii loo dilo wiil ka qaban maayo sidaa jeceshii baan diyaar u nahay idinku soo diyaar garoobaynaa halka waxaanay noo ballana inaanu cagta idin marino oonu ilaa garoowa gaano ilma diyaano waxba yaani maxaabiistayda soo hungureynin ka annaga intaydii la joogtaa way naga go'aan haddaad dishaan iyo haddaad deysaanba haddaanu mid naga hadhaynin waxaanu tuutaha u wada qaadanay ardayda dhallinyarada saxaafadda cid walba waxay maanta diyaar u yihiin inay ciidanka qaranka garab istaagaan sidaa aad yeesheen baa inoo xeera sidaa aad yeesheen baa inoo xeera gowraca inoo xeera gubista inoo xeera maati maanta ma jirto haddii shalay laydin ixtiraamayay oo shalay la ilaalinayay oo hubka culus laydinka ilaalinayay halkaanu idinku soo gaadhnaano idinku dili idina waxaa jeceshin yeela garaad jaamac garaad ismaaciil waxaad moodaa inuu caruur u waramayo marka isagu ninka ma jeerteen iyo ma reexaan iyo ogaadeen uu walaal ka dhiganayo waa anigana raba beel beesh walaalahaya habar jeclo waa indhaha iyo dhaaya haysaan haddii uu ku caartamay inuu habar jeclo intuu dadka kala dhexbaxo hadhow goonu goor gooroco adeer naga macaqli gandid garaad jaamac garaad ismaaciilow naga macaqli bandid meesha habar jecluna waa indhaha iyaga hal qof oo habar jeclaa hal qof oo garxajisa hal qof oo beelaha ayaga kamida sida sidaa uma eegi kartaan nin kasta ood bir gaadhsiiseenna kun nin baa u dhiman doona waa inaynu islaalaa waa inaynu ishuranahay badka iyo garoonkaanay noo ballana